الله تعالى وبركاته وايد سلام احبابي ميرنا وقليل شانال واي بليز مركي كوهري هديتا شانال كاسو بوقتي وحان كاعد صنايا انا سبسكرايب يسارتد انا لايب جريسد انا شير جريسد وعي فكرك دادنا اه كومنتي يقول السوء ذاكتد وانا كاعدم هاد علينايا ما انت ايو محانو وضا روتين يرو اد وقروح بدنا ايدين وضا روتين جاني بحوك بلافتي قولك جيفك داهيدي وقا قفيفك ايان اسكاد دجيي وانا صودقي وانا اسكسي لالابويا وانا اسكسي حرينويا وحان كودا محاوة دهمال ودك ديقاني فلالاق صوصي هوركا دق هورانا كسي حريسو يا قو انا نوسو بيئي قو ايا سررت نوغا قادا يا قو اسا ايا نوغ قوكلا يا سررت قو بات ايا سارنا نفتر كيسي حيلي كيسو وادا ماضي باتي قو يا شي او حالا قلا يا عد عدكا يكوي كال عرق تاهاي وما ان شاء الله او كلال كينا يا حيلي نقوو بالرادنا حيلي نوح كلال كينا ما شاء الله تبارك الله وجدين قو يا سرت دعي دلع كسوسي كلابا افرت برجي تك تك ام كسينا روتين كينا ما انتقل كجيف كايو كبلافتي وكاي ان شاء الله تعالى نظافة يرو دير جلين اح عن كلا فايدنو فايدين انا اين كفايدو انو سمينو يا حلقي بستحا اما بطانية ذا ايا بلابتي بطانية ذا ايا نوصو ساري دع ما شاء الله وجدي بطانية دي ويلي والله هل حتى ما هنا قبه قبو أسعدا قبو كي لبادا حتى نصو سارة دربال مياه دي سوين عن قده قلي على الله بوست العامل جوغي كرو وحواي دحان أبد بضيس داقتيا يرى حوي يرى بيبين اني نصو كشاربا دع انت ام هذي محان سمينا يا تسريحة دينا ايانا ترترا يا فاين كان او قوين او الكول ده هاربا انا نو قد ترترا صفي عن اقصو ترترا يا قروي يا لئي ملانيا كامرا ديا كلا قدونتي ما ان شاء الله تبارك الله او دمبرو سيتيا شيني يا انت نصو سارا يا دع قيدها انت سارا دك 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 واترا إلا إجيس كسان ترا دك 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 وجي دين سحنكي وكاي شو معانا لا وانو شدا برتاسنا نو بيغا محانكو دايم ما شاء الله يا إلا إيه هل كاسا ترتران كدا إلا إيه جيرداس داك يوجي الدين أقدرين كاني تن عرفتيسة لما سيستان كدا لما سيست إماراتي واي داك ماشي نو ترتران يوجي الدين نور إيه نلالع وكاقاد نور إيه نلالع يا بي باي صور ده واكنا سانا قولكي دك وقودغي موكيت كاسن حقايان ديكتاي دع قلابتي دان دوفتي ريستان انتا ديكتاي دك دا قدساسا وقسود تغي وحاربا حاوير انو قولكي ايقاتو دعدين عان حرو وقودان بان جيكيلي ايان سو آذم حاباي قدير 1-2-3 اح اي دير قلين تانا جعلايستا انا ايدي لو داقو نوحان دبك سو سار ديكاك بصل بارن كسود دري وحيرو حواج كاريان كسود دري دبول كيسان وديبا وقدام بين وعكسو ميري ووجيدي بصل بار تلميت هالكاسي كسو هرتي وحان ربا إنان كاري بريس بريس كان واتكهلي دون تين سيدان هدا اوكر ستين اما عيال خو عناي مرقا كوكرينو ومرق تشيكين اه وحيرو حواج كاري ايان كسود دري
ona batnayn dhac bariis keeniyo noo dhaqnaayo noo ratsanaa ahaan shab ku soo si waa ujeedii waan soo walaaqay hadirtaan maasha allah tabaarakallah waxaan ku dhahay waa xawaaji kaari basal maraqii chickenka ahay dac waxaan ku dhahayaa wax yar oo waxaan ku daraa fal iyo suul oo maraq jubah deg waa kaay bariis kaal araga oo kasoo baxaa yaa lama arkaan lama maqlaan bariis ahaa meeshaan kasoo baxaayo maasha allah tabaarakallah waana ka heli doontiin yaa ujeediin ugu dambeeye maraqii ayuu soo gursaday maxaan ku sameynayaa maraqaas kale intuu kasii gursanaa ayaa meeshaan waxaa ii diyaarsan saddex balbalooni oo kala nooc iyo xawaajiyaal waxaan ku dhahay xawaaji kaari xawaaji duduub isku dardar iyo burbur maraq digaag barbariika yaa filfil dooradaanaan rabaa korka inaan ka mariyo iyo baradhadaan iyo dhamacasadan aan rabaa inaan dhexda kasoo mariyo wax aan ku qoynayo biyo maaha waa maraqii oo chickenka ahaay ayaan ku qoynayaa waxaan rabaa inaan dhacaan uga dhigo yaa bariiskeenii ayaan usoo laabanay aad ayuu u gursaday maraqii dhammaan wuu gursaday hadda waxaan sameynayaa barbarooniyaashii kala noocii basashii ayaan kusoo darayaa waxaan rabaa bariis qudaar leh oo isbishaal inuu kusoo baxo kaal arag eh maasha allah tabaarakallah ujeediin qudaarteenii ayaan ugu soo daray waa barbarooniyaashii saddexdii nooc iyo basashii dhag karooto kuma soo darin waayo karootada kuwaan huur ayay ku bislaanaya karootada laakiin huur kuma bislaanayso biseel xoog ayay u baahan tahay dhaxda ayaan kasoo gelinayaa ujeediin afaaraana dhaxda ka gelinayaa dhag kaal arago kusoo baxaan ku dhaha waa la huurina leh maraq iyo dhacaan dhan malaha markuu gursaday ayaad kusoo rideysaa fahanti qudaarta wuxuu kusoo baxaa bariis ah inaba caadi ahayno kaal arag eh ugu dambeen waa ujeediin si fiican ayaan dhexda iskaga soo gelinayaa bariiskeena wuu bisil yahay wax jajab iyo waxaas malaha waa xaba tawiil ama bariiska oo dhaadheer oo basmatiga eh ugu dambeen waa daboolayaa waxaan usoo noqonayaa chickenkeenii sidaan ayaan usoo diyaarsaday dhamcasadii kuli iyo baradadii dhadhanaankaas soo marsaday iyo chickenkii foornada u dhiibaa bariiskeenii ugu dambeen sidaasuu kusoo baxay oo kaali arag eh qudaartii huur ayay ku bislaatay ujeedii maasha allah tabaaraka raxmaan waa noo gurayaa dhag maxaan ku dhahay chickenkeeni wuxuu kasoo baxay foornada videogu waa soo gaagaabiye asxaabee halaygu qaata inuu aad u dheeraadaan diida mafahanteen bariiskeeni ayaa noo soo gurayaa waa ujeediin ugu dambeen bariiski ayaa noo gurayaa maasha allah tabaaraka raxmaan waa nicmo waa ninkii haysto allah u ziyaadiy intaa haysanina rabbi raxmaanka ha ku irsaaqo yaa rab alcaalamiin allahuma aamiin ducada waxaa waaye waa muhiim waa shay qaali eh mar walba istikfaartii ducada inay ku badnaato dhinacaaga aad ayay u fiican tahay iyo dhinac walba qofka islaamka inay istikfaarta iyo ducada ay ku badan tahay way fiican tahay maasha allah tabaaraka raxmaan waa ujeedii dhamcasadii intaa soo saartay iyadoo foorada kasoo baxay chickenkiina saxankan aan soo saartay ansalaata xaggay iigu diyaarsan tahay dhac intan waxaa iigu diyaarsan aan ku dhahay maxaa lahay casiir faraagula eh maasha allah qudaarta ilmaha loogu roonaado ilmaha burka ha laga daayo burka hal mar leeb isbuucii hal mar labo mar leh dhexda loo geliyay inta kale qudaar ansalaato adduunya fruut ha loogu roonaada cabitaanka originaalka ha loo shiido yaa ugu dambeeya waa ujeedii meeshaan faraagul iyo waxaan isku shiidaan ku dhahay iyo burtuqaal casiira inaba caadi ahayn aa kasoo baxay maasha allah qadadeena maanta sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa channelka hore usii gala likta noo saara subscribetana noo saara dhiirigelin ayay noo tahay waa noo muhiim fikradiina waxaa qabtiina qeybta commentiga nagula soo wadaaga videogan video xigo intaa dib hawada uu kulmi doono waxaa idin leeyahay cafi caafimaad cimri dheer iyo cibaado suuban liketana iska saara videogu suu hawada noogu galo oo meelo dhaadheer uu u gaaro kheyr caafimaad idin dhaafay bye bye.